هدي لغا نقضي هشيسكي اي ودا قلين مدحوين بيحي اي رئيس الوساري ابي احمد سامين انتي اللي اي اي كو يالان كارتا سومالي لان محاسي كجرا ورارك السيدة وين ورباهين تلوغو فافي اي كواسي وشيغ اي دولد اي توبي اينا كافي كريسو اسفانكي كاد عاي مغالا دا عديس ابابا او قود بدا اوغو وين اي كمي دا هايين اينا سومالي لان سي رسمي او اقوصد يدونا اي هلي سو فريسين سي كولالا ياه بياه بدا اي سومالي لان maxaynu ka ogaan karnaa natiijada ka soo bixi karta iyo wada hadalka uga socda Soomaaliya iyo Itoobiya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya warbixinteenan ayaynu qodobadaasi ku falqayneen wargeyska soo baxa waddanka Mareykanka ayaa baahiyay maalinimadii shalay ahayd maqaal uu kaga hadlayo heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya kaasi oo uu ku sheegayo Soomaaliya iyo Itoobiya inuu socdo wada hadal sida oo kale Abi Axmed uu ka fikirayo inu ka noqdo qodobo kamid ah heshiiskan oo uu koow ka yahay aqoonsiga Soomaaliland oo ay ku kala bedelanayeen fariisinka ciidan ee kirada ee biyaha badda Soomaaliland si kulaala ayaa taasi oo ay Itoobiya boqolkii sanadood ee ugu dambeeyay raadinaysay halka ay Soomaaliland doonaysay in ka badan 37 sanadood aqoonsi caalami ah oo ay mar kale caalamka ka hesho labadan danood ee naadirka ka ahaa geeska Afrika oo ay isweydaarsadeen Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa dhaliyay xiisad siyaasadeed oo ay horkacayso dowladda Soomaaliya ee uu galwadeenka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddanka Djibouti oo ay xulufo dhow noqdeen markii uu ka dhixirki waayay danihiisa gaarka ah heshiiska dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray waxaa jira warar iska soo daba dhacayay muddadaasi labada bilood ah kuwaasi oo waxba kama jiraan si weyn ay u faafinayeen warbaahinta waddanka Soomaaliya iyo shakhsiyaadka ka soo horjeeda heshiiska kan caalamiga ah wargeyska daabacay maqaalka ku saabsan isafkaradkan iyo dib u gurashada dowladda Itoobiya ayaa aan wax faahfaahin ku darin marka laga reebo in dowladda Itoobiya ay dareentay cadaadisyo kala duwan kuwaasi oo ay keeneen tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee uu qaadayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilo wareediyo ka soo horjeeda xogta wargeyskan oo ay warbaahinta xuquuqal heshay ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya wada hadal uga furmay jawi hoose ku socda magaalada Nairobi kaasi oo uu ka wadayaynayo madaxweynaha waddankaasi kadib markii uu ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la dhexdhexaadiyo ra'iisul wasaare Abi Axmed isaguna uu ogol yahay damaca iyo danta ay Itoobiya ka leedahay Soomaaliland heshiiskan ula gashay ujeedkooda iyo dadaalkooda ayaa ahaa madaxda Soomaaliya dadaal labada bilood sidii ay isu hortaagi lahaayeen safgaradka oo qodobka ugu muhiimsan ee iyaga micnaha u sameynaya inuu baaqsado uu ahaa Soomaaliland inay aqoonsi caalami ah heliso hase yeeshee ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay waxana uu sheegay inaanu soo horfariisanayn madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa si gadaalkii dambe la tibaaxaya wada hadal maqaamkiisu hooseeyo aan la filayn natiijada ay doonaysaa Muqdisho inay ka soo baxdo ayaa ka furmay magaalada Nairobi dhinaca xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dadaalaysa sidii ay Abi Axmed ugu qancin lahayd tikedo badan oo ku yaala dhinaca Soomaaliya inay ku wareejinayso hase yeeshee uu ka noqdo heshiiska aqoonsiga ee Soomaaliland uu la galay hase yeeshee dowladda Itoobiya oo go'aankaasi markii horeba ka fikirtay ayaa sababaha ay u qaadatay ay ka mid yihiin marin biyoodka badda cas oo waqtigan xaadirka adduunka oo dhan u muhiim ah inay si weyn u danaynayso kaasi oo aanay dowladda Soomaaliya go'aan ka gaari karin warar kale ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliland ay farriin uga timi ra'iisul wasaare Abi Axmed kaasi oo uu kaga codsanayo muddo 6 bilood ah in dib loo dhigo isfahankii ku dhexmaray magaalada Addis Ababa hase yeeshee xog ururiyayaal u dhun daloola madaxtooyada Soomaaliland ayaa warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyay in aanay fariintaasi soo gaarin madaxweyne biixii warkaasina uu yahay waxba kama jiraan marka la eego maqaalka wargeysku uu qoray waddanka Mareykanka laga leeyahay ayaa waxa si weyn u faafinaya warbaahinta waddanka Soomaaliya ee ka soo horjeeda midnimada jiritaanka iyo aqoonsiga Soomaaliland isfahanka magaalada Addis Ababa ka dhacay sanadkan bilowgiisii ayaa ahaa mid laba danood oo waaweyn ay isdhaafsadeen dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland haddii isfahankaasi laga noqdona labada dhinacba waxa ay waayayaan danihii siyaasadeed iyo doonisahoodii ay muddada badan u soo samreeyeen taasi oo Itoobiya iyo dowladda Soomaaliland aanay ka maarmin bad iyo aqoonsi wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aada.